وان سلام يا دمان تا وضياشو كتحان افمير تي في ميرو البود شوكتان ان شاء الله واحن يدير رجين يا قولي وقبني مو كسو دواء ده برنامج كي مان تا حمس وقيب كتكي وان ربين ان هالكي كسي ان بقاضو برنامج كي ان مان تا وحو دارن يهي بورتكارا مرلا او نقوتي حارون اتوبيا اي حوق سوسار تو او لغو لومين يا تاريخ دا امد دا صوماليين ميرو البود شوكتو حارون تنظر كيسان وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو حليمة xaruntan aad arkaysan karamarda oo la rabo hadda in la yiraahdo ama loo dhigo qaab ah ganacsi waasi hadalka u dhigeenay ay leeyihiin waa in dalxiisayaal la keena waxay u dhigayaan hadalka inay tahay goob Soomaali lagu burburiyay goob Soomaali lagaga adkaaday en in yar waxaan idin daawadsiinayaa bal videogi ay kaga hadlayeen warbaahinta amhaaradu kormay Ethiopia siyaad barre kara marna kaga adkaatay ka faabe lageeyay awasaab xaga loo dhaafiyay oo lageeyay gormay kara marna Ethiopia kaga adkaatay Soomaali karaha Soomaalidu meesha uu yaalo maxay u tagi waayeen dagaalkii Soomaalidu meesha ay gaarsiisay ay karahi Soomaalidu oo calankii la ilaa hadda uu yaalo ee awas ka shisheysa maxay halka u arki waayeen gurigeeni baa la isugu yimiday gurigiiba hadda la isugu soo galay xaaladu waxay maraysaa in la yiraahdo buurta kara marna waxay xusuus u tahay he en maxaan ku dhahdayay en ahmaro Ethiopianka kala odan maaha wa ahmaro kiliyata okay kara marna miyuu yaala kaarihi ugu dambeeyay ee Soomaalidu mise wuxuu yaala awas iyo inta ka sheesay ayuu yaala wadada adisaaba oo kacday ee ka baxday jigjiga markaad socoto xogaa markaad socotaba kaara meel iyo labaad arkaysaa waxa ku qoran in maxaan ku dhahay calankii Soomaalida ku qoran taas maxaa loo soo dhigi waayay ya iskala inaga xuduudeena halkee baan ku xisaabtamayna iyagana kaara mar dhimaanta joogan taas waxay cadeynaysaa haddii gurigaaga ilaashan weydo haddii xuduudaada ilaashan weydo in gurigaaga laga qaadanayo xuduudda Soomaalida meesha ay ku doodayso in meesha ugu shisheeyay kaaruhu yaalay inay tahay bay ino ognahay iyadana maanta ahmaro buurti kaara mardhabay waxay u soo dhigtay meel lagaga adkaaday ee dagaalkii Soomaaliyeed ee gobnimadoonka ahaa ee lagu xureeyay dhulka Soomaali galbeed waxaana u dhigayaan hadalkooda qaabkan meeshii lagaga adkaaday Maxamed Siyaad Barre ciidankiisii ay ciidankeena Ethiopia ay afka dhulka u galiyeen bay ku leeyihiin maaragtay ama ay kaga bidiyeen ama ay kaga adkaadeen ciidankii Siyaad Barre waa qaabkay hadalka u dhigayaan waxa kale oo ay cadeynayaan inaynan iyagu iska soconin ee xafiiska dalxiiska iyo maaragtay ee deegaanka uu hormuud ka yahay arrinkan xafiiska dalxiiska ee deegaanka ayaa hormuud ka ah waxay ku leeyihiin kelil baalasiltaan ayaa naga warhaya oo nala qaatay inaannu barnaamijka halka ku qabsano taasi waxay na xasuusinaysaa in yar baynu dib u noqonayna waxaa lagu qabtay magaalada jigjiga xuskii sanad guurada jabada wadaniga xoreynta ogaadinaya sabtidi oo ku beegnayd 15kii August si taa loo ilowsiiyo yaa waxaa la qabtay oo la yiri waxaan xus ku qabanaynaa kaaramardha oo waxaan xusaynaa shuhadadii kaaramardha ku shahiiday yaan xusaynaa baa la yiri ma ahayn xuskaasi ku loogu talagalay in lagu xuso dhiiga shacabiga Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa ku la rabay in lagu duudsiyo dhiiga shacabiga Soomaaliyeed oo itaa qowda maqashii waxna haw qabanita laga dhigo oo ka la qabto in kan lagu xijisiyo muhiimadda koobaadna waxay ahayd in kan la qabto muhiimadda koobaad waxay ahayd in kan la qabto si kan loo qabto kumala awaala waa in laga hormariyo kuwaan waxba ka jirin oo leeyahay taariikhdi Soomaalida okay ma kililka qaldan markuu shalay lahaa dhigi shacabiga Soomaaliyeed ee ku meeshan kaara mardha maaragtayaan xuseyna mise ahmaara qaldan maanta uu u soo ogolaaday in ay ku qabsadaan xuskii oo yiraahdeen halkani waa halkii xusuus ah ee shacabiga ee oo ah xusuus maaragtayaan ahmaaro bal isweydiya bal maskaxdiina dib ugu noqdaa shalay markuu kililku ku qabanayay ee kaara mardha
أولها وحان هلك كل حسينا إن شهادتي كل شهيدي تقالك 7-7 إيا مانتا أولي هي حفيز إن هو جانك تلحيس كل صعد كل الصومالي وهر مريو أولي تكين تكلا تكين تكلا وحالة ده إن بدير أبورد بالدها إرتا مانتا لغو أبوريو كارمردا وحي حسوسو تايبا ليدي إن ماشي لغاقا أتكادي سياد برا أي تاي صومالي أي ديب سكون نقضة غراد كين حسابية وحا هالكا إدين كاعد مالين تي هورا تي لقبت إني نوحبكي تيرين لربي إنتان لقبت سو سي لوغو قبل حارتان يا تان لقبت وحانا عدينو آه مشالا بي قلدنا ين مركي لهايين إيجي صوماليات بان حسينا مسامانتو إحمار كو حسيني سيد إيجي دي بساحة لابا تاريخ خود ميل مويد جيل كران أنا كاعد كاري هالكن إيا أنا كاعد كاري هالكن مكوة مرمي كالرئيس اللي ديگان كينا إحمارو بل إسويديو قراد كيني دي بقول نقضة إحمار وحي لايد هالكن أناقا كاعد كاني Somalina shale waxay lahayd anaga ku adkaanay meesha la isku haysta madeega Soomaaliba soo deegan xamaaro ee kol walba ciid ku qabsanaysa wax inaga ma bahar dhaar baan wax ku soo qabsanay say buurta kaara marna ugu qabsan karta maanta xamaaro say buurta kaara marna maanta xamaaro ugu qabsan karta xus oo ilaahay halkan waa meeshaan Soomaali kaga adkaanay buurta kaara marna amaara region bay ku taala mise Soomaali region bay ku taala shalay markii la qabtay xuskii jabada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo si loola dagaalamo kaaba waxa la qabtay kaara marna iyadoo dadka laga dhaadhacsiinayo in la ilowsiinayo dadka taariikhdi soo jireen ka hayd ee Soomaaliyeed ee 77 waa lagu raacay waa la ogolaaday waa loo dabaaldegay maantana maxaa ku xigtay axmaara ayaa ku qabsatay kuwa horka ayana waa Soomaali كو هر سعدا وهجانك إن محن كده ذا ووزير كدالحيس كأسوما كل شناد ويان أما سومال الرجيم نك هر كعيا إجوب تجين يا واي سجا ميون أقعد لكم كل سومالين وياي لكم كل سومالين وياي من أقعد كالي وده كذا نكون حسنا إن مالين تي أنا قاعد كان قرمة كارمر نلا قاعد كاري سومالي قرما كارمر دقال كي كارمر إكوبي الله بعثنك عش السعودي إن نفتي هرياش إن أجايتي كشي هيدين لجك عي أحمره إيه كاره ويا لا أدسابه بعكتي لما لو شرت صدم كيلومتر أدسابه ويا لا كاره سومالي دو يا ساي كل عكرتا ما أنت مديجان كأنه نكو ضمور ما ين أحمره een walaalayaal taariikhdeena Soomaaliyeed lama qarin karo anaga gobolkan Minnesota waxaan ku xusnay kaara marda xuski waxaan xusnay waxaan u maleynayaa bishii April baan xusnay kaara marda halkan aan ku xusnay bishii April waxaan tusaynay taariikhda Soomaaliyeed inaan mar la qarin karin taariikhda Soomaaliyeed inaan mar la qarin karin baan xusnay waa maalintii ay Itoobiya sheegatay kaara marda ayaanu anagu halkan ku xusnay maantana deegaankeenii oo aynu joogno ayaaba waxa lagu xusanaya iyadoo la leeyahay waxaanu kaga adkaanay Soomaali bal ila dhageystay kan laga adkaaday Soomaali ma ahmiya kan dalxiiska jooga Soomaali ma ahmiya kan la leeyahay waanu ka adkaanay Soomaali ma ahmiya isagu بانيا مكنات يا جيجيغا كتما يا بالنا توريزم زي كارامارا ترارا لي يا تشوغين تكالا لما كهيرنا زي يا تشوغين تكالا مراها قبر لي تساتفوت يا كليلو بالا هابتوش انديوم داقمو يا توريزم بالا مياوش ناتشو زي بوتا لنجري بانيا نا تشوغين يتتكالا بات مكنات بوتاون لا توريستوش لم ايك وحاكا سو قيب غالي بيدهين جانع ستري ESCSYNT deegan ka ka soo qayb galay chicinta kalaaga ama dhil abuuristan taariikhda loogu sameeynaayo ahmaarada waxa ka soo qayb galay een ganacsatadi iyo balasiltaanka ama markay madaxdi balasiltaanka lagu sheegay ganacsada meesha ka hadli doonana bal cid ay noqdaan eega
ማስተዋወቅ እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ ባለሀብቶች እዚህ ቦታ ላይ መጥተው እንዲያለሙ እንደሆነ ተገልጿል። ዋና አላማ ምንድን ነው? እኛ እንደ ሶማሌ ክልል የቱሪዝም መስህቦች የሉ ዋአህማር ዋሀይ ኩለደ እኛ እንደ ሶማሌ ክልል በይኩለደ ጎርመይ አህማር ሶማሌ ክልል ነቆቴ እኛ እንደ ሶማሌ ክልል ዋናግ አህማራ ምናግ ተዳ መተሸ ደጋን ከሶማሊ ለመተሸ ኦ እኛ ሶማሌ እንደ ሶማሌ ክልል ኦረን ከርታ አነጎ ሀታን ነህ ሶማሌ ክልል ኦረን ከርታ አወደ ሀቂቀ ከንቲ ናግ አህማሪ እቲ ሚዲያ ሶ ኢስተፕቶ ኢነ ትራዶ አነጎ ኦ ደጋን ከሶማሊ ዳ ሀቂቀ ከንቲ ናክቱ አወደ ሀቂቀ ከንቲ አይኮ ኦረነይስ አነጎ ደጋን ከሶማሊ ዳ ባሉ ፊርሶ ቶች ለማስተዋወቅ እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ ባለሀብቶች እዚህ ቦታ ላይ መጥተው እንዲያለሙ እንደሆነ ተገልጿል። ዋና አላማ ምንድነው? እኛ እንደ ሶማሌ ክልል የቱሪዝም መስህቦች የሉ፣ የቱሪዝም መዳረሻዎች የሉ፣ ብዙም የቱሪዝም እንቅስቃሴ ያልነበረ። እኛ ባደረግነው ጥናት መሰረት ግን በጣም የተደበቁ መውጣት ያለባቸው የቱሪዝም ሀብቶች እንዳሉ ነው የለየናቸው። በተለይ ደግሞ ይሄኛው ከለማ ለዚህ አካባቢ ትልቅ የቱሪስት መስህብ ይሆናል ብለን ስላሰብነው ከክልል መንግስት ጋርም ተነጋግረናል፣ ባለሀብቶች ጋርም ተነጋግረናል። ቀጣይ ይህንን ካለማን በኋላ የአገልግሎት ሰጪ ተቋማት እዚህ ኢንቨስት እንዲያደርጉ ከተወሰኑ ባለሀብቶች ጋር ስምምነት የተፈጠረ ስለሆነ ትልቅ በዓል አድርገን በዓሉን ዝም ብለን የሰርሞኒ ሳይሆን በልማት የምንገልጽበት ሌሎች አካላትም ተሳትፎ መስህቡን የሚያለሙበት ሁኔታ ለመፍጠር ብለን ነው እዚህ የመረጥ ነው። አንደኛው በከተማው ደግሞ ሌላ ቱሪዝም ሳይት ስለሌለ የዛን ቀን ስናከብ ሰውም እሱን አይቶ የቱሪዝም ሳይት እንዲሆን አሁን ለምሳሌ ትንሽ የሆነች ነገር በራሳቸው ተነሳሽነት የጀመሩ አለና የከተማ ሰው በዓል ሲኖር ሰርግ ሲኖራቸው የሆነ ነገር ሲኖራቸው በባዶ ቦታ ነው የሚያከብሩት እና ይሄን ጅምር ስራ ለማበረታታት እና ሌላ ሌላ የቱሪስት መስህቦች ሎጆች የተለያየ ሆቴል መዝናኛ አካባቢ ከለማ ይሆናል በማለት ነው እኛ ያሰብነው እና ጥሩ ሳይት ብለን ስለመረጥን የዛ ክብረ በዓልም መነሻ ስለሆነ ነው። እግ ወሃይ ትሪ እግ ጥሩ መነሻ ስለመረጥ ነው በኩል ጥሩ መነሻ ስለመረጥ ነው ወሃኑ ኡዶራኔ ወጎብ ስትራቴጂያ ወዲገኒ وتاريخ ديني ودول كيني يوحي لها دهي ترو استراتيجي مدام ايتهي من نشاسي لهوني لزاني مرادنو ممال خلاي وحكو دكتان بيوايين مايا واسي تاريخ ده اللولميو واسي لغو ليدا عديقا واسي لغو تعديو واسي لغو يده ده وان كاعد كابي عنمي دي دي شاكو ديگان كورت يالي وسؤالي ديگان كيالي ما اوراموكو مادة حسن كران oo maartay tikray kuma dhuxsan karaan maxaa kayga waqfi ka dhigay deegaankayga maxaa waqfi ka dhigay cid walba leedahay waa shacabigayga weeye waxaasi oromo wata heeriyadii ba iska kor qaaday oromo heeriyadii ba iska kor qaaday ciday heeriyadu ku hadhay waa Soomaali ee deegaankoodi maanta taariikh lagu dhiganayo ee taariikhdoodi la yiliigay ee taariikhdoodi la yasayo waa Soomaali weeyaan waxaa ciil ah in maanta ay ku dhawaaqdo waa meeshii aanu kaga adkaanay Soomaali anigu yaanahay deegaanka ka maamula waayo kan turistiga la socda waayo waayo kan leeyahay waa maxaan ku dhaw wasiirka dalxiiska leeyahay xaguu ka yimiday where is from mannasha bay ku leedahay mannasha si la hoona bay ku leedahay say ahmara mannasha ugu noqon kartaa kaara mar dha say gobi strategy ugu noqon kartaa kaara mar ahmaaro waligiin il kaasad ku jiraysan waligiin saasad u dulmanaanaysan waligiin taariikhdiinu saasay u lumaysaa wa maanta wa deegaankaagi wa ahmaaro ya ayaa waxay leedahay waxaan u dooranay kaara mardha waxay noo tahay goob taariikheed wa goobti aanu kaga adkaanay Soomaali waa goobti halgamayaashi ahmaaradu ay ku aasan yihiin waa run waa goob ay ahmaar ku aasay laakiin waa goob aanu kulaynay waa goob markaanu dhulkayaga ka kicisaneeyna aanu ku baabiinay waa goob tanu ku garacnay ahmaar weeye kaara mardha waa goob taariikh u noqotay ahmaaro ee ay agadhabad adsaaba korkeeda ay ku tagtay meeshaas weeye kaara mardha
تاريخ ده هذا أدو حسين ويدو تد كلا تاريخ كوكر سمي سنة يا تد كلا أيابا تاريخ ده دي إتي آسان يجي تاريخ ده دي بس صاريا وحي هل كان كعدين إسا إن ده كان كوك على دين ماشوك حسين تاس وحي دين عدين إسا مالين تي هراء كارا برد اللي ديجي إلا ربي إن تنلا ديجو سيدة درايت إن شعبك إن ده سرعات لغو سمي يو مانتنا تن إن لا ديجو سو تاني او جوجل حاريسي يا تاني او جوجل حاريسي تي مالين تي دوي تكارا مرد الله حسي سو مالين حسطي وحبه كمي ترين تاني او جوجل حاريسي تانا لربي إن لقبتو سي تان لقبتانا وان شعبك لا إن ده سرعاتيو أو ميلك لا وحلوغا ملدهو okay shala markii la lahaa shacabka taariikhdeena bay Hussein kaara marna ku Hussein ma markaas la saxsana mise maanta ay ahmaar Hussein isay nu saxsanahay bal iswiidiya sale isugu xijisay labada taariikhood sale isugu keenay waa wixii ninka ahmaarka uu sugan waayay in yar isbedel intu ka imanayo afkiisa uga dhawaaqay uu yiri Mustafa waa mingisto xayla Maryam تنا إن يرب الميمال موسوغان بل إنت تاريخ ذا لغاية اللوبي يوميسوغان بل إنت حسكي ما نكاد ويتكهارا مرنا عينو سمعين أينو ير اللوبي نو حتى مير سوغان نسوغي كران بكاوس يوغو أجند إليهين غو آم بيكو سعودان وحبا أقر شيسان وحبا ميل ويالا ديغان كان إن إليهين بأمسيني قبلاغ زيرا ميستي زيرا سدستي بي إليهين مغالا دي جكتشيغا gudi bi rabaan inay qaataan oo ay dir abuur ku sameystaan oo ay maartay beerahaydi wixii la wareegan waxa isweydiin mudan dadka shacabiga Soomaaliyeed ee geeyiga ku nooli maxay sugayaan ya maxay sugayaan dadka meesha jooga ya masuulka ama meesha horta ma ahmaara masuulka ah mise Soomaali baa masuulka ah يا مسؤول كهرتا بلين السويدين سؤال شيء يا مسؤول كه شلي بي واحد كوك قبضين أو تنكه الرئيسي تاريخ ده لن لودي ده أرما إن كوك حستان ديمه هودا لودي ده إن كوك حستان تكره يي تيجي كوك حستان أو مال إلا كمال تيجي مال استعجيت الوعي تدك الشعب جا الصوماليات إيجي جا تيجي أبي وكيل كما هديجان كه مصطفى وكيل كه مصطفى وكيلك أبي وكيلك ماها ديغانك أبي ديغانك وكيلك ماها تكريبو وكيلك نقن مركو كوباد مركو تكريبو وكيلك نقن ديغانك نا وكيلك نقن كرا ديغانك مصطفى وكيلك إد هدي الله فسحنا مصطفى وفسحي أناك صومالي بانا لدها ديغانك هو ديغان صومالي مدحوين إليه دهي وحو البوي مادا وحان كلا حساب تمينا مدحوينها ديغانك وحوالبو او دعا وحان كلا حساب تمينا تاريخ دا صومالي دي للومين ايو وحان كلا حساب تمينا مدحويناه ديگان كي يمسوليين تيسا مدعوين دو غاتان ابي لبا حساب تمينو ابي اتو يمدي كارا مرد ما انتا مونا فورين ابي اتو يمدي كارا مرد حلفة دا مونا فورين مركاسان اوران كارا ابي يباد يا مارك تي وحان وطا لكن deegaanka ka ninka masuulka ka iwa Mustafa isagaana wata waxaan Mustafa ka soo fulinay deegaanka laga ma qaban karo midda ogaada we don't care abiyi waxba naga ma gala abiyi deegaanka nalama laha abiyi federalism baan isku nahay we are ethnic federalism federalism qoomiyadeed baan nahay anaga qoomiyadeeda Soomaali baa la dhahaa abiyi Soomaali kaliya ma maamulo oo reer wasaaraha oo maaha Itoobiya uu yahay Itoobiya wax la yiraahdo maanta ma jirto wax walba oo taariikh oo dhulka ka dhacdana cid laga la xisaabtamaya waa Mustafa ay waxba yaan geed cidna ma aragtay cid kale ma qarin karto cid laga la xisaabtamaya waa Mustafa deegaanka isaga masuulka isaga madaxweyne ka hadii wax dhaco isaga laga la xisaabtamaya hormud waxa ka adeeganka waa Mustafa not abiy abiy ma maamulo deeganka waxbana kama aha deeganka mana naqaan abiy waxaan naqaanaa anaga waa Mustafa deeganka madaxweyne isaga ka ah iyaguna waxay sheegeen in deeganka Soomaalidu u ogolaatay
مدى أغادة إنها صومالي بانهاي وحان لحساب تمينا شخصي جينا عدين إنها إنه هرمودي نغا هبان لحساب تمينا وإن أمد صومالي سيدا أغود نقصها بدن أغا جوابتا كارا مردع sida ugu dhaqsaha badan waa inay kaara mar uga jawaabta waan ku faraxsanahay jawaabtii maalintii hore intii laga bixiyay la yiri taalo laga dhismaayo ahmar kaara mar dhe taalo Soomaaliyeed baa laga dhisi oo Soomaalidi ku shihiiday meeshan baa taalo looga dhisi the same baan u baahanahay maanta in laga hadlo arrinkaas taasaanu baahanahay dadkiina ona laftahayo ona laf deegaanka ma maamusha maanta suga inta xilka qabaneyso oo wana laf ona laf inta xilka qabaneyso inta suga waad ogtiin ona laf oo joogtiin in deegaanka laga sameeyinin wax marka dadkiina ona laf baa ka masuul ona laf masuul kama aha ona laf deegaanka ma maamusha madaxweyne leedahay deegaanku Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadi waa gudoomiye ona laf halkaas uu ku eegayay xilligu doorashada ay tuumeeyday madaxweyne deegaanka noqdaa la xisaabtamaya wixii uu keenay dhibaato shalay xalfadii jabada wadaniga xoreeyto gaadeen wuxuu ka yiri shahaadadii u shahiiday deegaanka waa in meel walba ay taagan yihiin la xusaa waxaan idii sheegayaa inaga deegaan baan nahay Soomaali baan nahay taariikh deena ma lumin karo cid kalena taariikh deena ugama gabanayno ahmaar male deegaanka ahmaaro deegaanka male deegaanka Soomaali ba iskale shacabiga Soomaaliyeed waa inuu ka dhidhiya arrinkan maanta ka dhacay magaalada ee Jigjiga gaar ahaan buurta Kaara Mardha ee xuskeedu uu yahay ee ma aragtay in lagu xusay in ma aragtay in ahmaar ay kaga adkaatay Soomaali waa in loo sheega inuu adisaba agteeda yaala kaarihi Soomaalida waa in mid loo sheega in ad sababa agteeda uu yaala kaarihi Soomaalida waa inta xabshida loo sheega mid dahal ogaado waa in laga dhaadhiciyo ahmaaro oo taariikhdooda loo sheega inayna Soomaali haweysan karin iskana celin karin gor aan habeenahay maalinna ahayna aanu ka saaray kaara mardha oo waliba ku ciidhiidhinay inay deegaankooda gaadaan oo waliba hadayna u soo gurman lahayn ruushka iyo maaragtay ay warsiga naad hadayna isugu imaan lahayn inaanu qabsan lahayn Ethiopia midah loo sheega ahmaaro ahmaara midah waa in loo sheega aan dowlad nagar isi lama saawq faliga hallo ee kililu ya Soomaaliya kilil mingistana inji ya amaara kilil ayrille chicken takala ay tabalo demo chicken takala saykhon yeso tariq lama dabaqno ye somale tariq madabaq ay chaalam karamara demo ye somale yetashannafabat ayrellem yetashannafabat wotam ayrellem isti ye tanku yet indalle gorabalu na adisaba akabab ye somale tanki falligo somale yet indedrasum istin in iwaqona isti wara hala taarikaachuna anbubuna ye somale tank yet inde darrase adis ababa wara 30 kilometer wem 20 kilometer akababi iza ye somale tank ifalligo majeno kara marda mataachu kara marda somale ashanafachu ehe ye wusha taarik no abataachuna ayataachu ehenin taarik kanagara wusha taarik no ona taarik ayralla gorabalu isti tamallasuna taarikaachuna anbubu kelulu demo ye somale kelino inji ya amara kelil aidellem ehneni waqo somale kelil demo tarik madabaq yemaychil nagar no ye somale kel tarik aidabaqam itaw inni tawawqalen enenna enantem karamara demo somale yetashannafabat sayhon amara yetashannafabat bota no amara yetashannafabat bota no gorabalu naad saba akababi tanku izayu ye somale bandira milikit yalle izaga fallugo wore 30 kilometer ad saba akababi ehenin tarikh yesatachu wusha tarikh no agbab yalhone tarqo izi demo turisti bota mihon katafallaga somale kilino mowasano inji nante arlamit wasanotu
ሶማሌ ክልል ነው የሚወሰነው የሶማሌ ህዝብ ነው የሚወሰነው እንጂ ከአማራ ከባህር ዳርና ከጎንደር የተሰጣችሁበት አላማ ጅጅጋ እንዲታረጉ እኛ ማንፈቅድላችሁ ይሄ አገር ህዝቡ እስካሁን ድረስ አልሞተም አለ በእንትኑም በህወቱም አለ በታሪኩም አለ ሁለቱም በህወቱና በታሪኩም አለ እስቲ 30 ኪሎ ሜትር ከአዲስ አበባ እንደወጣችሁ ወደ ጅጅጋ ለማጣ ስትፈልጉ በግራ በኩልና በቀኝ በኩል ያሉ ታንኮች ምን አይነት ምልክት ነው ያለው የሶማሌ ክልል ባንዲ የሶማሌ ባንዲራ ነው ያለው ማነው የተሸነፈው ማነው የተሸነፈው ሶማሌ ነው የተሸነፈው ወይስ አማራ ነው የተሸነፈው ውሸት ታሪክ ነው ታሪኩ እኮ አይደብቅም ሪኮርድም አለ እናሳውቃለን በሚዲያም እናስተላልፋለን ሱን በሚዲያ እናስተላልፋለን የካራማርድ ታሪክ 14 ቀን ውስጥ እስከ አዲስ አበባ ደርሳቸዋል የሶማሌ ታሪክ የማይደበቅ ነገር ነው ወላ ለያል ወሐኑ ሸገና አህማሮ 7 ኪሎ ሜትር ሜል ኡቺርተ መጋለዳ አዲስ አበባ ወደደ ዲና አብዲ ዕሊ ዲና አሚሪክ ሐከ ኤጋን ካራ አመታንጊ ገያለ አለንከ ኮሰውራን ማአለንኪ ኢትዮጵያ ሚሰው አለንኪ ሶማሊያ ሀቱ አለንኪ ሶማሊያ ይምሐታንጊ ሶማሊያ ሄልካ ጋርሲየ ካራ መርዶ ዴጋንኪ ጉዲሂሲና አይማንታ ወባ ሀብለሰ ኦልሞስት 630 ኪሎ ሜትር ያ ወሃይ ዳፊ ሰንታይ ማሽ ማንታ ካህለያ 530 ኪሎ ሜትር ባይ ዳፊ ሰንታይ ፖርተ ካራ መርዳ ታሪክ هادي لو باهدو وانو هينا واسو ساري كررا تاريخ ده سوماليات تاريخ ده سوماليات وحس قرن اي سماها دادك سوماليات ان تاريخ ده قولنا خبرتان تاريخ ده dagaalkii qaboobayay dunidu waxa uu Soomaalida ku reebay raad ballaaran oo ila maanta saameyntiisu ka muuqato sooyaalka Soomaaliya 1977-kii dagaalkii dhexmaray Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa ugu xoog badnaa waxyeeladii dagaalkaasi ku yeeshay Soomaalida xilliga wax taageera Soomaalidu kama helin caalamka taa beddelkeeda quwadihii adduunka iyo dawladaha ay xulufaysteen ayaaba isu kaashaday inay jabiyaan awooddii Soomaalida barnaamijkan waxaan ku soo xigan doonaa saddex sarkaal oo raashiyaan ah oo ka waramaya dagaalka iyo qaabkii uu u dhacay. Saraakiishaasi waxay warsiyeen TV-ga RT ee Raashiya. Halka u dambeysana waxaan idugu maqashin doonaa General Maxamed Cali Samatar oo soo koobaya shaxdii Soomaalidu ay ku gashay dagaalkaas. Laakiin ciidankii libaaxii geeska Afrika la baxay isad baan ka soo saaray. YouTube kay ku jirtaa waa soo eegin kartaan muxuu yiri general maxamed cali samatar allah uu naxariistay ciidankii la baxay libaaxyadii maxaan ku dhahday afrika waxaanu ka soo saaray bisadihii afrika ya saa u galay waa soomaali ya ciidamadii isku tilmaamay libaaxii afrika cidda bisadihii afrika ka dhigtay waa soomaali iyagoo warsiya naata doontay iyaga oo roosh iyo cid walba intay soo taageertay ilaa taangigi ugu dambeeyay ee uu joogo magaalada Addis Ababa agteeda meel 30 km u jirta wax yar haday ka magnaan lahaayeen Ethiopia magac la yiraahdo ma yariyeen dalku Soomaali buu noqon lahaa in yar haday yahay bal waxay ugu wacanayaa waa qoomiyad yar oo Soomaali la dhaho iyaga oo 120 qoomiyadood oo isu tagaya ayay qoomiyad yar oo Soomaaliya oo wax adduunka taageerayo oo ciidani uusan jirin oo iyagu isku tashaday oo iyagu is abaabulay oo iyagu xoogoodii iyo kartidoodii isugu keenay oo deegaankooda xoreysanaya ayaaba waxay geeyeen Addis Ababa meel u jirta 30 km General Maxamed Cali Samatar Allahu naxariistay wuxuu yiri ciidamadii isku tilmaamay libaaxyadii Afrika waxaanu ka soo saaray bisadihii Afrika bisadihi afrika ayaan ka soo saaray ummada soomaaliyeed waa inay taariikhdeeda barato waa inay taariikhdeeda ogaato
كارامردا ما هين ميل ما أنت لو قلصو إثيوبيا تاريخ ده إيه ولوجود الاستاج ديجي شعبي سومالية إيه هل كارامردا يلي ميل لوجود الاستاج ما أنت ما يسنا هين ميل إتل ديرو أو لاسا ما يسس ما عرفت هي هل كذا لاسا ما يبي حيد ما هين ميل أحمر ما أنت كتمتو ميل أحمر ما أنت كتشاست ما هين ميل هيس كتل قادم ما هين ما أنت ما أهين شعبكو قلبكو كد انتي قلبكو شعبكو كد انتي كر سقادة تاريخ دينا كر قادة تاريخ دينا اقادة ور تاريخ دينا الله صباحة ور نفط مر باي بحضة هل مر بعد ما نيسان تد كان مال ور بعد ما نيوا ارامي اي تاريخ دو در رادين ايا اسكتا وحكا لأي ايجا كوا دي باي قبان تالو ين كوا دي باي نول كوا دا ايجا نيو دا دادية نحمارة دا إذا كانت هالذي نبى لغة تمانية، إذا كانت هالذي نبى يا لغة تمانية أرمنا تالا ده أحمر ده إتى سوى شيء تقول كشيء شيء ليس مللك يم ي ي ي ي يومارك تي مينجست يو لما تقول كأي وده شيء شيء ليس إذا كانت تاريخ دي نبى لغة تمانية، وركب جل جيش جميسجو ما هجيت كي إذا كبحي جيت إذا كدل بحي ما ها جميسجو gumaysigu geedi ka dul baxay ma hal mar baydon dhimanaysan dadka hadda corona bay dilaa hanun hargabiyar boo dhinta qofku hadda idinkana inta lagu soo duulay ba taariikhdiini inta la yimiday ba kaaramare dusheeda naag ahmaari ku chaaseysa gorma heerka la gaari gorma Soomaali saw dhimatay gorma heerka gaadhay Soomaali inay heerka dhimato gorma gaadho inta la yimaado oo nin Soomaali kursi ku soo fadhiisto u dhageysto naad ahmaro inta halka soo istaagta kule meeshan waa meeshii aanu Soomaali ku laynay meeshan waa meeshii aanu Soomaali ku baabineen kaga adkaano anoo Soomaaliyana inta fadhiista halkaas aan taariikhda ka dhageysta ahmaro gorma heerka gaadhay illa heerka gorma dhimanay ولا ليال صومالي تاريخ دينا ينا لومن ورمحينو ديماني دي هدي تاريخ دينا اينو هلين اينو حدينو تاريخ دينا هلين اينو محينو ديماني ني محي ابي اشينو دينتين محي اوو يدينو دينتين وحالا يدي متقعنا رقي ترق يدا عدكا اي تنكيسو لباحا ها تلاب حمى بدلي تلاب حمى ايا بدلي رقي ترق يدا عدكا اي احمارضو اي براي هلب قيدين اينا اينا نحيطا طبشيدانين طب إنا نشدنين أحمارو أو طب كاس هاداد شدتان صومالي با إذن أركي أحمد قريبو أها طب كاس هادين لشدو أو أولو الكي سكر أبوحو صومالي با إذن أركي تدكي أحمار قيدين كهيلبك أبراي صومالي باي هايين ماانتانا إتن لو يميدي أو ديگان كودي لوغو يميدي يا وحالة لأي يهي غوبتاني وا غوبتان صومالي كاقا عدكاني فلادا كاكوغو نفتا إيا كاكوغو جلجلا كاكوغو جلجلا كحن haddii ilowday aabaha xabadi dishay shalay ee uu ku dhintay meesha maanta inaad ilowday maaha kan itu yimiday ila aabaha ana dilay ee ku dul taagan waxa ka xumahay boqolkiiba boqol goormay heerka Soomaali dhimashadeedu ila heerka goormay gaadhay walaalayaal waxaan gaadnay maalintii labada qabale ee magaalada Jigjiga aan ka ogolaanay ahmaaro inay qabaleega 0 amnesty 0 sidistayna ahmaar maamusho nimba wuxuu yiri hadaan adoonkayga ka hadli lahaa hadaan eygeyga ka hadli lahaa adoonkayga waxba lama yeeleen maanta magaalada Jigjiga hadii la isku laayo wadada Jigjiga waxa gaaga gudbi kara ma jiro wax wadada jigjiga maxaan ku leedahay laamida dhinaca 06 u dhaafi kara ma jiro dhamaantii Soomaali gudahay soo gelisa goorma wadnaha laga baxay Soomaali ilaa heerka ay gaadhay ahmaro way ku dhixnoolaan laadahay deegaanka Oromiya kubiye ay ka dhixdhadhamin laada idinkana taariikhoodeedi ku dhixustaan nafay ba nafay ba haday ba naftaas iskaba joogi lahayd way fiicnaan lahayd dadka maanta corona bedila هرق بادلة كان عادشة سد بيربو باودين تا ووبا ترون ترون ووبا دين تا ولا ليال تاريخ دا سوماليات وحلا قرين كرماها
mid qarsoomaysa maaha taariikhda Soomaaliyeed mana ogolaan inay taariikhda Soomaaliyeed la qariyo bal wakaas ar waa ninka Soomaaliyeed inta magaalada Addis Ababa dhex tago iska da goondar magaalada Addis Ababa qayb ka degan yihiin waa ninka Soomaaliyeed inta dhex tago taariikhda Soomaaliyeed ku dhaxusa ar ninkaas aan ino aqaana kaasan nin rageed oo aqaana inta Addis Ababa tago Addis Ababa waa magaalo oromo finfinne baa la dhahaa ahmaar dhinac bay ka degan tahay ninka Soomaaliga inta magaalada Addis Ababa dhex tago goondar ha gaadin gojam ha gaadin bahardaar ha gaadin bal magaalada Addis Ababa ninka inta dhex tago ar ninkaas aan ino aqaana taariikhda 77 ku xusa ar ninkaas aan ino aqaana kaasan ino aqaana ar iska bedaaye waa ninka inta subax magaalada jigjiga maanta ku dhexusa arkaas aan ino aqaana inta subax magaalada jigjiga yiraahdo waa been taariikhda ahmaaradu kara mardana Soomaali baale dinkaas aan ino aqaana aaway wadna loo waayay geeli wirir fadhiyay wadna loo waayay geeli wirir fadhiyay ma noola kaasi maanta ciidda hoosteedu ku jira dadku u dhintayna waa lagu kor adoonsanayaa isla meesha uu ku duugan yahay korkeeda lagu adoonsanayaa maanta adduunka oo adoonsi waana ka tegay qarnigii waxa weeye 20-aad baa ku jiraa yaa weli adoonsi aynu u nahay dad aan kaadida iska maydin oo gacanta iskaga biya saxarada yaynu weli adoon u nahay I'm sorry. Walaalayaal. Mustafa Hassan waan ogaa irgid waynagi ku garaaci jiray magaalada Addis Ababa. Hayaarad oo meeshii ugu badan yihiin waynagi ku dhex garaaci jiray laakiin yaan ahay deegaanka Soomaalida ka yimid baan nahay. Deegaanka Soomaalida ka soo jeeda baan nahay. Dad xusuusan baan nahay awoowyadood iyo aabayaashood ya iyadoo magaalada Addis Ababa lagu gumeystay dadka Soomaalida maalintii nala keenay magaalada Addis Ababa iyay xurriyad heshay oo dadka Soomaaliyeed gabadha Soomaalidu ay intay garbasaarta saa isoga qaaday ay dhagaheedii iyada oo qabto oo saa u laalaadinaysa ay dhexmartay ama Boli Mikael ama Haya Arad maalintii nala keenay bay ahayd maalintii xurriyadaas heleen sabto ah dad Soomaali ka soo jeeda baan nahay dad ahmaar aan arki karin oo ahmaar naceeb baan nahay dad og baan ahayn sababta waalidkood loo laayay dad colaadooda og baanu ahayn waa runtaa Mustafa idgid markaan joognay waad ogeydsaan la dhaqmeynay ahmaaro maantana itay soo dhaafeen yey waxay yimaadeen jigjiga kaara mardha dusheedi markaas itay ku dul istaageen dhiigii halyeeyadii naftood horayaashii u shihiiday ee kaara mardha inay ahmaaro ka kiciyaan dhiigooda u daadiyay intuu saa ugu dul istaagay maanta ahmaar ah ku dul heesay ahmaaro intay yimaadeen oo ay kaara marga dhiigii ku dul istaageen yay ku dul heeseen waxaan maqli jiray wallahi intaan ku dilo yaan weliba kugu dul dhaantayn yaan maqli jiray laakiin waa tiiba taagan inta lagu dilay yaa weliba dhiigaagiina lagu dul dhaantaynaya markaasuu nin Soomaaliyeena intu kursi soo fadhiistay halkan uu daawanayay intu gacmaha saa isu saartay dhiigga alla kaa qaad ka Soomaalinimadiisa dib ha loogu noqdo sax ma aha Soomaali dhaba maaha kaasi Soomaali dhaba maaha dib ha loogu noqdo Soomaalinimadiisa ninka intu kaara mardha axmaaro u raacay oo uu la fadhiistay iyadoo la leeyahay Soomaali baan kaga adkaanay maanta dhagihiisa u raaricinayay dhageysanayay kaa Soomaalinimadiisa dib ha loo baaro waxbaa si ka ah waxbaa si ka ah markuu ugu sokaysa xalaal ma aha qofkuna hadduuna xalaal ahayn dee muxuuba samayn karaa dib ha loogu noqday taariikhdiisa Soomaaliyeey nin walow waad dhiman walle iyo bille iyo tale haddaydun ku sii jirtaan xaaladan ood ogolaataan in kaara mardhe la soo dego oo jikinta kalaaga maanta laga samaystay waa sixir markay ugu yartahay
waa sixir markay ugu yartay jikinta kalaaga lagu sheegayo ya waa sixir marka ay ma aragtay ay ugu yartay jikinta kalaaga ninka maanta wasiirka dalxiiska sheeganaya ee itu kara marde tagay soo ku soo dhaweeyay axmaare yiri kaalaya ku sameysta wuxuu ka goos haystaa madaxweynihiisa ya alla maanka ka qaad waa qof aan dhiig soomaaliyeed inna ku jirin waa qof aan damiir soomaalinima lahayn waa qof aan digiga xanaynin waa qof aan innaba aan fahansanayn waxay soomaalinimadu tahay waa in geedaha xididada loo siibaa ma aha geedahaasi wax meesha lagu beeray ee waxa weeye waan soo degay weeye ogow marka la rabo inaad xero oodato waa inaad ood ku soo oodato geedahaasi ma aha xusuus ee waxa weeye in lagu soo kordegay waa ood waa la zeertay dhir baa loo samaystay shalayna maxaad lahaydeen halyeyadii naftadurayaashii ku shihiiday baanu taalla uga dhigaynaa away kuwii shalay lahaa sidaa maanta xaggay ku maqan yihiin shalay dadka been bay u sheegayeen indhaha shacabkay indha suracaad ku ridayeen waxba kama jirin waxay sheegayeen kuwii shalay intay kaara marna tegeen yidhaahdeen halkan waxaa loogu dhigayaa taallo soomaalidii ku shihiiday halkan car maanta ha ka hadlaan markaasaanin rag u aqaanaa walaalayaal waxaan idiin sheegayaa soomaali way dhimatay soomaali wax la yidhaah ma jiro way baaba'day soomaali weliba guryahoodii baa lagu gumaysanayaa berrina naagaha laydinka furanayaa berrina guryaha laydinka kicisanayaa nagast taasaa ku xigi doonta waayo way ku guuldaraysteen dagaalkay oromo kula jirtay axmaaro way ku guuldaraysatay cidda ay ka adag tahay ay ka qaadan karta dhul baa soomaaliya ya taariikhda soomaalidu waxba kama taqaana taariikhdeeda iyo mid halkani leeyahay walaal taariikhda waxba kama taqaana horta soo baro waxaad aaminsan waxaan aaminsannahay tigreegii waa maxaan tigree u aaminsannahay waay sabab saynu tigree u aaminsannahay walaalayaal soomaaliye we will see the next waxa waxaan ku xiga ayaanu fadhinaa sokara mar dhamaa hataa maanta lagu kordhaanteenayay ee naagta axmaartii ay heesaha ku kor qaadanaysay sokara mar dhamaa ya soomaashi laydi ma harer qiimaheediyo ya jigjigadii qaboobayd meeshay ku heesaysay hiba nuura soomaaha I'm so sorry. Maxaa suugaan igaga khasaartay? Maxaa suugaan halka igaga maqan? Maxaa suugaan halka aan igaga baabacday? Maxaa suugaan halka ku baabacday? Walaalayaal, kaara marda goob Soomaaliyeed weeye, goob axmaar ma aha. Goob axmaar ma aha waa goob Soomaaliyeed dib aan ugu noqono taariikhdeena ciyaalkeena aan barre taariikhdeena qoladan hadda iska soo kacday ee dhalinyarada in taariikhba aqoonin ya in taariikhba aqoonin aynu taariikhda barro kuwa aan taariikhda barro walaalayaal waxaa maanta aad aan uga qaracsanahay ya in kaara mardha dhiiggii shuhadada dushooda maanta axmaara ku niikinaysay walaalayaal innagu soomaali baa nahay aabbaheen iyo awowgeen baa meesha ku dhintay awowyadeen baa ku aasan kaara mardha maantana waxaa layna leeyahay waa meeshii lagaga adkaaday soomaali goorme axmaara soomaali kaga adkaatay kaara mardha
waxay kaga adkaatay markaad adu taariikhdaada sheegan weyday markaad adu taariikhdaada sheegan weyday ayay ahmaara kaga adkaatay in ay maanta tahay taariikhdeeda ku soo bandhigta magaalada jigjiga ya meel kale kuma qabsan karto maanta meesha ay ku qabsan karto kaliya waa deegaankaaga meesha ay maamusho maanta waa deegaankaaga kaliya meesha ay say doonto ka yeeli karto waa deegaankaaga waxaan ka xumahay soomaali soomaali kale wuu sunayaa waabayebay ahayd innaga isku maqan intaan inagu isku jeednana waa laynoo soo dawmaraya dhulka dhulka intaan inagu isku jeedno waa la qaadan waxaan soomaalida ugu baaqayaa inaad ka gilgilataan gumeysigu ma aha geedkiidi ka baxay ma aha gumeysigu geedkiidi ka baxay taariikhdiinu ogaada taariikh yeesha mar kale ayaan idinku celinayaa dhowr cisho ka hor waxaa lagu xusay kaaramardha korkeeda xuskii kaaramardha ee shuhadadii ku shahiiday kaaramardha ee soomaaliya taariikhdeeda maantana waxaa lagu xusay xuskii soomaalida lagaga adkaaday kaaramardha yaa ruu sheegaya markaa maxmara ruu sheegaysa mise soomaali baa ruu sheegaysa goobtas ayaa iskale goobtase yaa iskale deegaanka horta yaale ma bahardaarba ma goondarba ma goojaam oo dhan isu soo geeba ma xaafada ay adisaabo ka degan yihiinba midna maaha intaa waa jigjiga waa caasimadii deegaanka soomaalida weeye meesha lagu xusayo lama odhan karo xitaa waa gobol ka mida gobollada kale ee deegaanka soomaalida lama odhan karo xukuumadda ka fog oo indhaha ka fog lama odhanayo waxaan mar kale dib idin mililicsiinayaa ahmaaro iyo waxay ka damacsan tahay magaalada jigjiga iyo danta ay ka leedahay iyo ቱሪስትና ኢንቨስትመንት መዳረሻ ለማድረግ እየተሰራ እንደሚገኝ የሶማሌ ክልል ባህልና ቱሪዝም ቢሮ አስታውቋል። በዛሬው ዕለት ምክ የክልሉ ባለሀብቶችና የክልሉ ባህልና ቱሪዝም ቢሮ ሰራተኞች በጋራ በካራማራ ተራራ ላይ ችግኝ ተክለዋል። ሜሮን መስፍን ከጅግጅጋ ሪፖርት ልካልናለች። አሁን የምንገኝበት ቦታ የዚያድ ባሬ ጦር የተሸነፈበት የካራማራ ተራራ ላይ ነው። እዚህ የተገኘንበት ዋነኛ ምክንያት የጅጅጋ ከተማ የባህልና ቱሪዝም እዚህ ካራማራ ተራራ ላይ የችግኝ ተከላ ለማካሄድ ነው። እዚህ የችግኝ ተከላ መርሃ ግብር ላይ ተሳተፉት የክልሉ ባለሀብቶች እንዲሁም ደግሞ የቱሪዝም ባለሙያዎች ናቸው። እዚህ ቦታ ላይ እንግዲህ በዋነኛነት ችግኝ የተተከለበት ምክንያት ቦታውን ለቱሪስቶች ለማስተዋወቅ እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ ባለሀብቶች እዚህ ቦታ ላይ መጥተው እንዲያለሙ እንደሆነ ተገልጿል። ዋና ላማ ምንድነው እኛ እንደ ሶማሌ ክልል የቱሪዝም መስህቦች የሉ ቱሪዝም መዳረሻዎች የሉ ብዙም የቱሪዝም እንቅስቃሴ ያልነበረ እኛ ባደረግነው ጥናት መሰረት ግን በጣም የተደበቁ መውጣት ያለባቸው የቱሪዝም ሀብቶች እንዳሉ ነው የለየናቸው በተለይ ደግሞ ይሄኛው ከለማ ለዚህ አካባቢ ትልቅ የቱሪስት መስህብ ሆናል ብለን ስላሰብነው ከክልል መንግስት ጋርም ተነጋግረናል ባለሀብቶች ጋርም ተነጋግረናል ቀጣይ ይሄንን ካለማን በኋላ ያግልግሎ ሰጪ ተቋማት እዚህ ኢንቨስት እንዲያደርጉ ተወሰኑ ባለሀብቶች ጋር ስምምነት ተፈጠረ ስለሆነ ትልቅ በዓል አድርገን በዓሉን ዝም ብለን የሰርሞኒ ሳይሆን በልማት የምንገልጽበት ሌሎች አካላትን ተሳትፎ ምሲቡን የሚያለሙበት ሁኔታ ለመፍጠር ብለን ነው እዚህ የመረጥነው አንደኛው በከተማው ደግሞ ሌላ ቱሪዝም ሳይት ስለሌለ የዛን ቀን ስናከብ ሰውም እሱን አይቶ የቱሪዝም ሳይት እንዲሆን አሁን ለምሳሌ ትንሽ የሆነች ነገር በራሳቸው ተነሳሽነት የጀመሩ አለና የከተማ ሰው በዓል ሲኖር ሰርግ ሲኖራቸው የሆነ ነገር ሲኖራቸው በባዶ ቦታ ነው የሚያከብሩት እና ይሄን ጅምር ስራ ለማበረታታት እና ሌላ ሌላ የቱሪስት እክ ሳይኩየስቲ ወሃይትሪ marka ay rabaan bay tiri Soomaalidu inay aroos sameeystaan meel gabagabo cidlaabay arooska ku sameeystaan waxaan ugu tala galay bay tiri inaannu u sheegno adduun weynaha iyo dadka maalgashanaya inay yimaadaan kaaramardha oo ay kaaramardha maalgashadaan haddana waxaanu kala saxiixanay heshiis ah inaannu goobtan ka dhigno goob dalxiis ya
oo ay maadaama meel banaan Soomaalidu ay aroosada ku qabsato inay halkan yimaadaan ee Soomaalidu aroosada ku qabsato waa dhul ayo waa dhul ahmar ya loo baahayay inuu ku qabsado Soomaali ya marti loo yahay ahmaro ya marti u ah Soomaali maxaa marti looga yahay dhulkoodi innaba caadi ma ah hasii socoto qodobadeedu መሲቦች ሎጆች የተለያየ ሆቴል መዝናኛ አካባቢ ከለማ ይሆናል በማለት ነው እኛ ያሰብነውና ጥሩ ሳይት ብለን ስለመረጥን የዛ ክብረ በዓልም መነሻ ስለሆነ ነው ይሄኛው አካባቢ ስለማይታወቅ በደንብ እንቅስቃሴ ፈጥሮ ንቅናቄ ፈጥሮ ማህበረሰቡ እንዲያውቅና በተለይ ደግሞ ሌላ አካባቢ ያሉት ኢንቨስተሮችም ኢንቨስት እንዲያደርጉ ከማድረግ አንፃ ያሉት ጎደሎች ምንድናቸው ቱሪስት መስህብ ለማድረግ ደግሞ ምንድነው የሚታሰበው ለወደፊት የሚል የክልሉ አማራር ግንዛቤ በሚሰጥ መልኩ ንቅናቄ እንድታደርጉ ለእናንተ አደራላለሁ እንግዲህ ይሄ የካራማራ ተራራ ረጅም ጊዜያት ምንም አይነት ትኩረት ሳይሰጠው የቆየ ቦታ ነው ይሄ ቦታ እንግዲህ እንደሚታወቀው በርካታ ጀግኖች ኢትዮጵያውያን የተሰውበት ዳር ድንበራቸውን ሲጠብቁ አጥንት ደማቸውን የከሰከሱበት ቦታ እንደመሆኑ መጠን የቱሪስት መዳረሻ ስፍራ መሆን ይችላል መልማት ይችላል እንዲሁም ደግሞ አዲስ አበባ ላይ የሸገር ፕሮጀክት ማህይክሪ ጎብተን ኦ አ ጎብ አይኩ ዱገን ይሄን ጌሲያሺ ወደንከ ወሃልገመይ ኤዲ ጎዶ ዳዲዬ ሲ አይ አጁገ ሁዱዶዶ ኩሶ ዱለይ ኡጋ አብያን ደልኮደ ayay meshana noqon doontaa meshi laga dhigi laha dalxiiska ee taariikhda dib loogu xusi laha ተብሎ በተያዘው መሰረት ወደ ክልል ከታየ ገባ ባለው መሰረት እዚህም ቦታ ላይ እንግዲህ አልሚዎች መጥተው እንዲያለሙ ነው የክልሉ መንግስት ጥሪ ያቀረበ ያለው ከዚህ ጋር ተያይዞ ደግሞ ይሄ የካራማራ ተራራ ቦታው አመቺ ባለመሆኑ የመሬት መንሸራተት ያጋጠመው እንዳለ የደን ሽፋኑ ምን ብዛም እንደሆነ እንደምትመለከቱት ነው እንግዲህ ስለዚህ እዚህ ቦታ ላይ ያካባቢ ደንና ጥበቃ ባለ ስልጣን ቦታው ላይ ደንዎች እንዲተከሉ ኢንቨስትመንት መዳረሻ ለማድረግ ሃይ ሶማሊያ ከወራማ ya meshani wa meshi ku asnaayeen geesiyadii ku ka kiciyay maxamed siyaad bare ciidankiisii ku soo duulay dhulka ee dhigooda waxay tir wax halkaysay dem shifan macnaa waa dhigiyo asmay waxaan ahayn kaliya tii kalena waxay tir waxaan u baahanahay in meesha hoteelo laga dhigo oo hoteelo la keeno oo goob dalxiis noqoto oo Soomaalidu meel aan waxba ka jirin oo banaan bay ku qabsata aroosade ay meeshan timaaday Soomaalidu aroosade ku qabsato ya waa dulkaygi waxa la ii kala qayb qaybinayo ee la rabo in qayb ahmaaro intay maamusho ana anigu iyada u daba fadhiisto oo intan dollar ku bixiyo ama bir ku bixiyo aan idhaahdo ma gala oo la yiraahdo ka joog maanta ma iman kartid bari kaalay bari ma iman kartid waa la sii haysta maalin kale kaalay ya meesha la rabo waa magaalada jigjiga waa buurti kara marna waa caasimadii dawladda deegaanka ya walaalayaal Soomaaliye baraaruga ka oo aqligiina ha shaqeeyo oo taariikhdiina lagu tumanayo ka hadla ninka la yiraahdo maxaan ku yiraahday ninki loo jiray soo sheeg hundisa hojala ninki loo jiray hojala hundisa ninki loo jiray wuxuu u dhintay mingisto xayla maryanna mililikna wuxuu ku yimiday wadanka dameer anigana waxaan ku yimiday wadanka faras eregaas u dhintay bal hada u fiirso wa hujala hundisa wuxuu u dhintay mililik wuxuu ku yimiday wadanka dameer anigana waxaan wadanka ku yimiday faras aan wata wuxuu ahmaare u sheegay inuu wadanka isagu uga soo horeeyay wadankana isagu u lahaa marka ay ahmaara ku tiri after mililik bay ahaayeen dad koodan inagana buurteeni kara maray tala yimidee baa la yiri meeshani waa meeshi anoo Soomaali kaga adkaanay dhiiga laydi ka qaad ya dhiiga ilaahay baa idinka qaaday hajaalu hundeesa yes hajaalu hundeesa wuxuu u dhintay mililik wuxuu ku yimidee wadanka baqal wuxuu fars ma noqon maraha baqal buu yiri an ma ha day wuxuu ku yimid wadanka dameer ana waxaan ku yimid wadanka maxay faras baan ku yimid waxaan ku socon jiray faras markuu dameer ta fuushana magartan eregaas ayuu u dhintay
oo ahmaaray tirwaadkiisan weeyday ay u dishay assassination ugu sameysay waada taariikhdooda ilaashanaya waada taariikhdooda ilaashanaya weeyay adigana intay kugu soo duushay oo jigjiga kugu timiday yaa kugu kor xusanaysa taariikhdoodi diiga la idinka qaad ilaahay waa horuba diigeed ka qaaday war harga baaqafka dilaa war qofka waxa dilaa ma aragtay ay u turunto rooda uu dhinta uu seexda maba soo toosaba ya idinkana taariikhdiini baa lagu kartumanaya marka ha dameer ayuu ku yimiday laakiin faras ayaa la saaray waa wuxuu dhintay isla maalintii la dilay saacada yar kadib yay aster naagta la yiraahday heesaagahay ay soo dhigatay calankii Ethiopia iyo Mililik ushii uu saa u haystay that means assassination ka parti bay ka ahayd assassination ka qayb bay ka ahayd weyn ogeyd markaas isla maalintiiba saacad 30 daqiiqo kadib markii la dilay ajaalo hundeesa markii la dilay 30 daqiiqo kadib markii hore waxa uu saaray diyaaradda Ethiopian Airlines baa uu saaray markii ay maqashay waalid dilay ajaalo hundeesa waalid dilay markay maqashay yey waxay soo saaratay calanka Mililik daaminis waan guuleysanay ya magaratay isla 30 daqiiqo gudahood weeyay saarta ilaa hadda loogu sameeyay investigation ka ee loo daba socdo waa maxay assassination ka party bay ka ahayd way ogeyd in maadaama uu wax ka sheegay taariikhda ahmaarada oo assassination ka dirti loo dilay ajaalo hundeesa ya in iyadu ay markiiba background keedi Facebook ay bedeshay oo ay soo dhigtay taariikh ee Mililik oo calankiisa haystay calankii Ethiopia ku bedeshay within 10 minutes waa waxyaabaha khashifay ee investigation ku hadda ugu socdo ee la leeyahay waxay ka mid ahayd dadkii wax ka dilay hajaala hajaala within 10 minutes bay ku sameysay eeg hal saac mayna sugin ahmaaradu degdeg bay wax walba ku sameysaa maalmo mayna u kaadinin in kaara mardha wixii indhaha lagu siracaaday Soomaalida ee la yiri waxa loo dhigay in maxaan ku idhaahday ay sanad guuri iyo xalfad baa loo dhigay dadkii mushahadadii in yar bal Soomaaliduhu ay loodamayna is oranay within a week gudihiisa bay waxay sameeyeen iyagana inay yiraahdaan ahmaaran waxaan ugu dabaal degaynaa kaara mardha shahadadii halka walaalayaal Soomaali orama taariikhdeedii way muujisay way arsanaysa hajalona waa loo aaraya laakiin yaa u aaraya dhigii shacabka ee Soomaaliyeed lagu tumanayo boorta kaaramarna yaa u aaraya taasi isweydiin leh naagtaasi waa maxamed gurxano naagtaasi waxay ahayd ahmaar bay ahayd kasoo jeeday gobolka ahmaar bay kasoo jeeday assassination kana qayb bay ka ahayd in la dilo ajalo hundeesa markii ay maqashay wuudinta ajaalo hundisa ee lagu dhawaaqay geeridiisi 30 daqiiqo kadib bay waxay bedeshay background-keedi markaas ay waxay soo saartay calankii aan uu saw haystay aan Mililik hay qof walba taariikhdiisa uu ilaashanayo taariikh Soomaaliya ilaalinaya waxa isweydiin leh taariikh Soomaaliya ilaalinaya meesha la isku haystay waa dhisabo la wada degan yahay ahmaariyo orama wada degan tahay laakiin way soo dhaaftay 350 iyo 300 km bay u soo drive kareysay from Addis Ababa to maaragtay kaara mardha si ay ugu xusato ahmaaro 500 iyo 300 km yay u soo safartay ee akasuma munira 30 daqiiqo gudahood bay aster saartay calankeedi that's why ila hada investigation ka aster loogu wado inaad maqasheen baa laga yaaba laba nin iyo naag baa ka dambeysay dilkii hajaalo hundeesa waxay noqon lahayd ba way astura lahayd ilaahay baa khashifay 30 daqiiqo gudahood bay calankii ku bedeshay oo diyaaradii Ethiopian Airlines ay iska qaaday iyo waxay soo dhigatay maxaan ku leedahay Mililiki iyo calankiisi bay soo dhigtay saasay ku khashifantay inaga teena calaamad cad baan haynaa kaaramar dha lagu dul socdaa
كارمر دالوغو دلدغان ايا انه ما وحي نوبا هن هاي عدين ما عدين بي نوبا هن هاي واك فيديو با عدين اي كولا اي واميشان سومالي كو غرانين كاقا عدكاني عدين تادو با هن تادو محاي تاي يا ولا ليال ورمو وي عرستي وي عرسان ايسا وينا عرسان دونتا لكن كان عرسان انه واسومالي كتاريخ دي سان الى شن انه واسومالي كان تاريخ دي سان دي اعتران انه واسومالي ورمان تديقان كاتو احمار امامون لها محايقة مغنان لها هادو بقالة يو مكونن يو مليلك يو تدروس وحون هادو يهيسان لها يو ملحوينة ديقان كي نقول لها وحان كبرارار لها هاتان مانت ملحوينة ديقان كي نقول لها وحن بييلي لها يا احمار هو عدو forever عدو الصوماليه واحمار forever ويكو اوغيهين ايغو لكن كان وح اوغين دوهاني وا صومالي ويان احمارو اورما ايدو ميل با اسكا سارتي اورما وداي مريسي احمارو كان عسنا كوما دخلها كان عسي اسكا داي ما دخ مري كرتو ور غناسكو مكوين قف ميل لوغو سو هاغاغله ما دخ مري كرتو غوبل اورما ليدحاي لكن هذه كاغا تاريخها لغو حستا كاغا يا تاريخها لغو حستا بكوز اذ وحاتها وقفي وحاتها وحان دمير لهين وحاتها وحان ابو الرين وردولك هالك لبوحدولك هالك لقيب صدو وطا ارمال لغو ما هستدولكو ذي محادي بلوك هالك لغو قبسان ايا عروكاس ارمه اللو ديدو هالي ده احماري ده ايا لما ارنكرو نو عيد ارنكر تاميجرتو ورمو حلقة يابا إلا إداهدو إيه محان كولا الدولة دي دومينيسا محاي ودكال الله صامرو لكن لما أران كارو قف أحماري وحكو سميين عروكاس هيدهدين إلا هادا أرامو وحاو أفضوبا إنتاسو أرضايو أحمارا عروكاس هلقا حدلو أبي إحتا وكاد لكر لايهي عروكاس هكاد لأبي إحتا تدكا أي أرامدو هاي ستاة أرضي دعا إيه إلا هادا أرامو أحمارا دي أرامو أفضوبا عروكاس هكاد لان أحمارو إلا حتى قعنت أرمادي كتيران كوي جامعاتها كدغن هي أرماده دخليده أرمادو إلا حتى قعنت كو هايسو مدده 9 كبلود كدو إلا حتى أرما قعنت اي كو هايسو يا واخ أوران كار عروكاسي وخا لا يدهدو أدوغ لكن دمير لاوي سادو عبسنيسات كو ديمان سادو عبسنيسو آيات كو ديمانود كو غدغلي يا سادو عبسان ايسو يا دو اللي يكو قد قلي رقبا يا هايان رقي اسمي دان يي ايقلي قدي ايكسو كعي احمارو هوغ او غوغلاي اي تيمينا اسكو خيدان يا او غوغلاي عيد مر خردا اسكو قرخيي رغبا يحايه سوماليا اي ديب بلا حايه ودنيين با حايه الله نحرس تو عبد كامل عواله لوك تشو كوايي سيبان ولا وداغي نيكي أباهي دلي سيبو صاحبو قد يغنكرا نيكي أغوغي دلي سوء يغن نقون كرا عن النستاح رقا ساح رقا ها نعاني قهرينيو يقول ربي نافضة نبدل ما وداقو ولا نبدل ما وداقو
والله إن أنا ولقي أحمر النبض لو ذاقين ولقي إف أنت كنا ولا حي إن أنا أحمر وهلكي ولقي إنه نقنين نذر كأو قال محوها إنه دلكيس كعيبة يهيد أحمر وقليها دي أنا صانقن على كي جنورا الله يوكل نبض قلي يا تتكا او كهات ليو يا اولي يهي Your life experience is the springboard for you. Waxaan aad uga xumahay boqolkiiba boqol. Dalka dadka jooga ee baraarugsaneen ee cabsanaya ee weli systemkii xumaa ee dhargidii weli moodaya inuu soo noqon karo. Yaa ee aaminsan in laga adkaan karo ee nin khayrkeeya aaminsan inuu iga adkaan karo. يا كواسان انا نقول نحسنهاي اولادو ذا محيو قتليان محي اولادو ذا محي بل اولادو ذا محيو قتليان من ابيه قبانا يا مانتا اساقو محو نقون دونا قدد ذا دولكينو هابن كاي قل قلتي قدد دي هشيسي قولاتو ردي صاري maxay ka kacayeen dadkii Soomaaliyeed maxay ka damqadeen gumeysiga lagu hayo shacabiga Soomaaliyeed ay ka damqadeen ya waxa dadkii leeyeen wax baan ka adkaanay bal hala tusa ahmaro geesi waka ragasa ragaha وحرر نساد كاسي معها وحمر ليده وصومالي ويجان اي وحادر كيساس ودبقى لي بانك تشيكتشيكا وصومالي اي Soomaali dadkaasi ma aha ahmaaro hubkan arkay la dhacayso Soomaali ya hubkan arkay la dhacayso ahmaaro maanta waxa weeye waa Soomaali weeye waa run ragii turqiyada adka ee tunkiisu libaaha talaabo xumaa soo kala bedelay de maanta intu soo fariistay meesha yidi ku xusa meesha in aad iga adkaatay aadabi u geysay ee aadawgi qabteen geesiga dulkiisa guusha warseeda yirida geeshay geedka habbo saa geesigii Soomaali uu qadimay taariikhdiisi uu baba ay geesi Soomaali way dhintay geesiyadii Soomaalidu geesi kuma hadhin Soomaali يا Soomaali geesi kuma hadin oo dhintay geesiga Soomaali already isaga oo laakiin cadawgiisa taariikh u dhigay boo dhintay kii loo baahnaa inuu taariikhda ilaaliyana intu u yeedhay buu maanta kaalayo halkan ku qabso ya
geesigii Soomaali oo baabay away Soomaalidi loo oran jiray maxan ku dhahdayay gabdhahooda iyo halgankooda iyo geelooda ama sumcadooda midna lama taabto kuwii loo oran jiray xagee jiraan maanta ciidda hoosteeni ku jiraan ciidina ahmar baa ku kortaagan ya ahmar baa ciidina ku kortaagan oo maanta ku dabaaldegayo kule iyo dam shafan bay ku leedahay dam shafan ya waa dhiiggii oo qarsoomay bay tiri waxaan aad arkaysaani walaalayaal runtii maanta aniga ma soo koobi karo ma aragtay dareenkayga ma soo koobi karo qalbigan ka gubanayaa qalbiga yaan ka gubanayaa wallahi waxaa muhiima Soomaaliya taariikhdiina ilaashada oo war waa inaad ka falcelisaan waa inaad ka falcelisaan waa inaad ka falcelisaan arrinka maanta ka dhacay kaara mardha waa in Soomaali taariikhdeeda ay soo bandhigtaa oo taariikhdeeda dadka tustaa waa in la beeniyaa warkii ay ahmaara shalay ka sheegtay kaara mardha inuu been yahay waa in loo sheega ahmaaro war ma wiil Soomaaliya oo waxaa la waayay ganacsada oo goobta ka fura goob dalxiis markuu ahmaar kasoo duulay goondar uu leeyahay halkan aan dalxiis ka sameysanaya markuu leeyahay ahmaar kasoo duulay goondar halkan aan dalxiis ka sameysanaya ma wiil Soomaali oo ganacsada oo halka ka sameeyay dalxiis baa la waayay allamaan kiidi ka qaad barnaamij kalka ayaan ku soo koobayaa ma sii wadi karo runtii ma hadli karo laakiin waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed inay ka falceliyaan inay ka falceliyaan wixii kaara mar dhashay ka dhacay inay ka falceliyaan baan kula dardaarmayaa dadka Soomaalida war maalin un baad dhimanaysaan kulli maalin un baad dhimanaysaan idinkoo goobnimo iyo sharaf leh dhinta idinkoo goobnimo iyo sharaf leh dhinta maalin un baad dhimanaysaan kulli oo waa inaad ahmaaro waa beentin tiraahdaan taariikhdii shalay ay ku xusteen kaara marna wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.